asxaabta ay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka jibtaan bal ku surwaada habeenkii iyo warkii ugu dambeeyay ciyaaraha waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan nimankii chelsea ah maxaa u hala waryaha goormaha city la siin doonaa horyaalkooda premier league oo ay gacanta ku dhigi doonaan waxaanu eegi doonaa xaaladda kooxda manchester united iyo waxa uu leeyahay rookin dhammaantood hal la buriyo mar saddex nin laga reebo mooyaane waxaan kaloo soo qaadan doonaa war kale ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga taariikhaha rikoriska fanniga iyo kuwa kale saaxiibyaal subscribe-ka noo saara kuwa channel-ka suwala ku jira share sta ila kan isku dirka hasaad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaar soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya ask.com macmiil haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka turkiga waliba qiimo macquul ah ku sarow shirkadda ask.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo iyo istanbul kala xiriir nambaradu shaashadda kaaga muuqda ama booqo websaiteka www.ask.com ka dhigo ask.com wehelkaaga turkiga ciyaaraha habeenkanaga horteena ah oo dhan insha allah markay isku soo yaara cimaamad badnaadaan oo yacni soo dhammaadaan baan waxa ka soo siinaynaaye aan wararayno wararka aan ku gaarna ciyaaraha habeenkaugu waa badan yiro ciyaaru dhan baa horteena ah marka insha allah ciyaaru dhammaadan waxaan kasoo siin doonaa insha allahyo bal wararka marka kan aan u eegno habeenka ugu weyn maanta oo kale waxay toddobaadku na xasuusinaya weliba gaar ahaan maanta na xasuusinaysaa inuu ciyaaruhu ka fariistay ninkii legendka ahaa ronaldinho kabweyn ninkii ugu horreeyay bini aadan ah ee banooniga la hadla ciyaar baa meesha ku haysaaye banooni maa rabtay micnaha ma banooni hadda daawataan banooni ma daawataan niman yahow yah banooniga ninkii la hadli rabay baan kaaga sheekeynaya habeenka banooni saasaa loo qaban jiray saas baa loogu raaxaysan jiray saas baa la yeeli jiray oo banooni wuxuu ahaa isagoo inta fiirinayaba inta laga dhiibi jiray banooniga banoonigan dhanba aduu lur kugu hayaa weligii isagu wuxuu ahaa ninka markuu ciyaarayo dhoola caddayn jiray yah yah ilaa hadda da'dan ma lagu celin karo hadda maalmood buu da'dan buu banooni ku ciyaarayo wixii la sameynay waa la yaabay micnaha deniyow ayaa la yidhahda ninkan maqaar oo ku baashaalay waa ku ciyaar ciyaaray banooni haddaad saas yeelin ebera tahay micnaha haba isdaalin walaalkiigayow ha wariyaa waxaan la hadlaya wiilka soomaaliyeed baan la hadlayaa ee banooniga ciyaara haddaad banooniga dhoola caddaynaynin oo aad ku ciyaar ciyaaraydin banooni iska dhaaf horta beeraha u fal anaana wareerinne ooba dukaanka u gad ya ninkaas wuxuu ahaa ninka banooniga ku ciyaaray dhoola caddayn weligii lama arkay isagoo xanaaqsan lama arkayba banooniga dhan buu loo dhoola cadday nin banoonigaas muu la ariya maantana ka furka wada taagaysina ka cabsanaysay micnaha war waxaanu hataa kuwaan hataa maxay dhaamaan kuwaan hadda iska daayay shuqulladan xataa maalin kasta mushaarka lagu siiyo ayaga xataa ciyaartooy qusla banoon u quslayaan arka ayaantan ayagana wuu gafuurka wada taagayaan war waxaan la ariyay haddaad gafuurka ka taagayso maxaad qabsan kartaa marka waa wax ariya lagu shubo marka inaad ku ciyaar ciyaartood u dhoola caddaysa baa la rabaa ninkaas banooniga u dhoola caddayn jiriyo toddobaadkan oo kale gaar ahaan maanta oo kale ayaa ninkan ciyaaruu ka fariistay waa ninkan mar walba banooniga u dhoola caddayn jiray buu ahaa yah maqaarkaasaa gafuurka wada taagaysiin waa wax yar fudud waa ariya lagu shubayaan inaad ku dhadheeshaa la rabaa micnaha oo la ciyaar ciyaarto balase idin la ciyaaraya markaabaad iska xanaaqaysaan banooniga ma inuu adig kula ciyaara ma ahan oo uu kaa cariisiye ma ahan waanad adig ku ciyaartaa ood ka dhigtaa wax yaroo maqaaroo ari lagu shubay aar ninkaa maqaaroo kusoo ciyaaray haddaad arinka ninkan wax iga dhahdo haddaad ninkan idhahdo banooni kambalowu ka ahaa iyo kanowu ka ahaa iyo banooni ma aqoon adaad itiraahdo caag cabada gadaal kuu saaran yahay balan weeyaan anigu booyad baan soo qaadanayaa booyad biye baan soo qaadanayaayo waar waakii guruu gubanaya ha la yidhahdo waar maxamed qadar ha loo geeyo nin baa cabada muru meesha la taagan baa la dhahayaayo iyo iska jir waxaas waxa lagaba hadlaan weyaane marka ninka waa ninka banooni ka yaabsadayo waa ninaan mucaarad ba lahayn buu weyaan oo berigii muxaafid buu lahaa isaga weligiiba xataa wuxuu ka mid yahay ciyaartooga historiga looga istaagay garoonka bernabau ee barsha soo maray isaga iyo diego armando maradona iyo andres iniesta xataa qudhiis waa loo istaagay ninka waa loo istaagay wuu waalayno waxaamada ma haysan karno waa ka yaabsaday banooni digees kasoo qaadaya dhaab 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 ramos halguer intisaal loo dhaafo aa ka silis loo tagaa micnaha eelinka miga celisiina waxaan wax kama qaban karno ayyidhi waa laga dhaliyay micnaha haddana marka luu kubaddii soo qaaday wariya maxaa idin ku dhacay maad ninka yaayaciga dha war wax laga qaban kar maana bay yidhahdeen jabaar badri maxay sama taqaanaa way istaageen sacab waa turnay ricamadaas annaga war lama helayo waqtigan banooniga lama helayo jabaahirtaas cadowga real madrid barsha isku yihiin ma arkaysid nin loo istaagayo ayaantan ma arkaysid micnaha iniesta nin legendna uu ahaa sidoo kalena waa nin isbaanro ixtiraam bay siiyeen laakiin ninkan caadi buu ugu keensaday micnaha waa waalay waxay yidhahdeen rag ma tiinay naga daayay aansaa cumada ku tuurina yidhahdeen waa u wada istaageen cumada ku tuureen madrid baa ku tuureysa nin barsha ah waaryaha bahalka loo dhoola caddeeyo ninka ka waa ninkii marka ciyaar u ka fariistay waa ninka banooniga ku baashaalay laba la liig hal seriya hal champion league hal copa libertadores
club world cup hata uu ku guuleystay kan world cup koob adduunka koob america iyo waliba confederation cup uu ku guuleystay laba jeerna waxa loo doortay xidiga sanadku ugu fiican ee dunida fifa world player of the year marna waxa farta laga saaray ballon d'or u dhol cadeeyay bahalka maqaar la ariyay la wayaanay yasa bahalka yasa yaanu di yasa asaga yasa war waayayo arsenal afrin haday maqlaan waa qarwaan war waake waay rooney didier drogba Jamie Vardy iyo Harry Kane sad afartanin wa afartanin ee taariikhda Arsenal ka dhaliyay goolasha ugu badan weeyaan marka Drogba haday maqlaan Arsenal waa qarwaan Vardy waa ka daray Kane ka daray kala weeyaan Rooney ka dareyaalo weeyaan waxa uu leeyahay afartanin isku darkooda Arsenal waxay ka dhaliyeen waayahooda konton gool ay ka dhaliyaan Rooney 15 gool uu ka dhaliyay Vardy 15 uu ka dhaliyay kuwan Drogba 10 iyo wuxuu ka dhaliyay 3 gool kuwan wuxuu Kane wuxuu ka dhaliyay 12 gool waa afar nin oo Arsenal isku dar ka dhaliyay weeyaan goolal konta goola waa afar waa afartan nin waa afar nin oo Arsenal looga cabsiyay weeyaan waligoodo Bruno waa dadkii soo dhibay gaar ahaan Drogba Arsenal wuxuu ma taqaana Drogba ma dhaafayo illaa waa dhinta leeyahay mooyaane irunti twinkas nooleena ma dhaafuru ilaa maalid isagoo waa duqoobuu koor imaaday isagoo galastaray meelaha u ciyaaray Arsenal koor imaaday isdil waa ka dhaliyay waa ruuxi ninkan mana dhaafay anaga ninkan mana dhaafay ilaa iyo Drogba waa dhintay waa heelkii baa lagu leeyahay leeyahay mooyaan isigal maal uu dhaxta arta wenger baa hadan uu qabtay hadri buu gushay hadan koox wenger wati maal weed oo ciyaar yaani baashaal wax ururin bay ahdo ya hadan wuxuu yiri aniga ninka way waalay marka isagu sidiis waalay jiray ragga kaar waa ragga asa waalay intaan waa inta Arjelsi maxaa ku dhacay ya Arjelsi ya arti ku dhacday shalay la yaabayaa sidii wax balaayo weeyaan waariyaahe waariyaahe Jersey ma xubaa جلس وفي عنده وحي العياري سأوح وحي لقى قبل كرين يا جلسي ما حما اي ستي وحي لقى قبل كرين اي منكو جلسي وبريان وكات شبانتا هايو كليا هال عيار باي بادي سي لحدي عيار لصور نعفي مجدا هريالك جلسي وقودو ماتا ينتان زيرو يا هريالك انا بكا يلين ان ما انك استار لسكا توجل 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 ايو هريالك ملاحن مال ما يكون سارنانيسا مال مرة مدير لقاري ذي يا وريا عثمان قبار كان تجل هاسكو سي عاتينينا نيقال اسكا بيستي سكاها يا عثمان قبار اسكاها وريا نيقان هوريرينا كوحدي يسو إيميكا هل عيار بيات كاتي لحدي عيار لصورة في هريال كبريمير ليغا يا وحي هاي مركي هوري ترتما يال بي هايين هاد وحي نقدين اسكا يال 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 اما اسكا نيقا يال بي نقدين معنو هاد هريال شقا يشغل يكون لي ينساس ما جرتو معنا مركا روح الله هابا جلسي هريال كو ترتما يسال الله معنا مركا سوحي هايين ترتما يال إيميكو حويان جلس waa ciyaar uu isa waa iska rajaynaysa dis ilaahay ku waxaan noo soo qaaday isku kufaan waa qaadayna la ka qoday jersey bicna tartanki hada waa tartamayaal laba dhigara jersey waa iska dhigdhigayaal weeyaan horyaalan u tartamayna afna meel la leeyahay mooyaan ya qalbiga ma jirta micna iska yeeliyeelid baa lirada wax kaayo marka waa ka cidii ayaanta inay taagtaagayaan 13 bood bar laga sareeyo iyaga baa laga badiyo la iska qareebay ogowda baaki wuu hadlay tujil xirmada qara horta anaga misdiibayni kulaha ya anaga horta misdiibayni laakiin hadii si taysan ku sii wado kulaha baasha oo ciyaar walba si guuleysta kulaha cidna qaba karta malawi cidna wax ka qaba karto wiiri ninkii tujil aha hadaba city goorma ayaa horyaalka premier league farta laga saari doona city aad bay ugu dhawday ku guuleysiga ciyaaraha premier league kadib markii shalay 13 bood ay horyaalka ku qabteen city hadda xataa 12 ciyaar xiriirna way adkaanayaan ay guuleysanayaan hadaba laakiin wali waxa jira ciyaaro City lagu gaadgaaday ayaa jira laakiin ma tira badna waa 3 ciyaarood Arsenal waa la soo garaacay weenkii dhan hadda laba ay ka soo taqluuseen Arsenal waa la soo garaacay Chelsea waa la soo garaacay marka yaab u harsan hatta kulmad u harsan hatta City ma taqaan 3 ay weenka la sugaayo waa waqtiga kala dheer bal fiirada kulankooda Tottenham February 19 bay la ciyaarayaan kulankooda koox weyn ay la ciyaarayaan waa February 19 Tottenham bay la ciyaarayaan oo luktoor maasti ka soo badisay kaasi too lagu gaadaya keeda xiga maynad bay la ciyaarayaan Marso 5teedii weeyaan kaasna ya ka kalena waxa weeyaan Liverpool 19ka Abriil marka dhamaadna waxay nasiib ku leedahay Man City dhamaan kulmadaas waa gurigeeda marka Man City saddexda tijaabo harsan waa xiliyo kala fogfog hadda bal fiiri Janaayo dhowr bilood la maraya hadii Brian ka sii badbadisay maxaa yaalaba 19ka February kulankeeda soo socda wayay inta ka horaysay sii badis maxaa yaalaba geedka ay intan lagu gaari Tottenham 19 February waaye intan la gaaray dinimanka mashiidiyasha si badiyaa maxay yaala oo ay guulaysan ku sii wadaan Man United maarso 5 bayna la ciyaarayaan inta ka horeysa 19 ilaa 5 maarso dhaxdu haday dhowr ciyaar isku darsatay ka war guulaha ka ku xiga 5 maarso marka Man United la ciyaaraan waa 9ka April haye maarso 5 ilaa 9ka maxaa u dhaxay ciyaar badba u dhaxeeya
يعني ستي ويسيد واني سمر ور والبابا وحبذا نقول دورين كاسو جرح حتى ستي هوس ما دقي يلا كسيد حس عيارات أيام ما ستي جابه كوه أو لا لسه جيا وحنا ستجلس وكل جرا كلمه لقو قاد قاد يوم ستي كلمه أويا أو بنا كوس عيارين جرود كوس عيارين وكان هو استهم أي لا عياريان ميشان إيتمان لكن واحد أوت هاي كل كاسو وحلي مركب متخارا ما ستي بجور رب الملك ريج عم تقولك تلا ملايينيو ميشان إيتمان وستهم اللي لسه جاري وبلغ يا بابا maxay wasta xiliga soo u tartamay booska jamliigu waxa waa suurto galab inaan wasta la isla soo gaarin oo kulka marka la ciyaarayay noqoto hore asaf u gala jamliis inay noqotaa laga yaabayo ilaa moogta marba di kooxda xaqiijiso ciyaarta hore in horyaalka ay qaaday yaani ku guuleysatay kulanka xiliga kooxda soo socda safka ay galayaan saf galid inay noqdaan waraadigu xataa nasiibad leedii Manchester United iyo Tottenham iyo Liverpool inaad cidu saf u galin ba ya iska ilaali Liverpool 9ka April ya marka kuwan la ciyaareeyso adiga ugu dambeeyay kulb kooxaha weyn yeyna kugu soo aadin يعني هدي كون ووين أي سكسي وكو كوفان أي كوفان استنى عيارها سيب بديسو حلقة يا بحلق اللي بقول حتى سجال كأبريل حتى إنه قطب جوره إن عدا سف لوج قلا وري سف قال قف قاعد يهدا كور باي ما يونت أرسنال مكي عياريين رجي أرسنال كعروذين ما يونت سف قلانه سف قلده وواضح ماذا حنون وين وياني ayaan tan la ku xubin ba isku soo aaday saf galido marka taas waa taa city marka waa dhaw dhawdahay sanadkii la soo raafay city wuxuu real ku qaaday 86 dibcood even kun 20 dibcood bay u jiraan maasha taa yani 20 bay ka yar yihiin intii sanadkii hore real ku qaadeen marka hadii aqliga laga shaqeeysiyo hadii city san ay ku sii wado 7 ciyaar 8 ciyaar oo xir hadana soo socda hadii man city si aad kaato ay farm kan fiican ku sii jiraan marka wax weeyaan goor hore ayaa horyaalka lagu qorayaayo waraa iska jiray ciday saf galid yaan idin ku soo aadin marka city waa dhawdahay xaalkeeda premier league أو إيطاليان كفجستهنا واكن شيرو إيموبيلي سندري توات توات كان وحو غاري كل كيس تواني توات السيري أبو غاريو إيموبيلي ورياه كي سوا داو عمي أذيقا لغان ربا رونالدي بورتغال نتسكي علي سديد سكو سوا عداد سكو ويبا قصب هذي صوبح عاني بورتغال إذي كنا تصوبح دان بليوف كاينة ضعيفين الكيس عيار تنوى صور تقالي يا ورياه جيرو وحا لغان ربا بنيقا تلاسي كويس وريد حلوك قيسا فجيستهنا حقي وانيك هادو السيري أتوات تمي تدو قول قوقات وياه وقانك السيري ميدي كالي روي كينين كياها وحو شاقي ما يونيتد عيارتوك ننك جوكت هال رعديو كاكا عويان بروي مارك لغان ربا سدحنين رونالدو برونو فرنانديز إلى فلافرين موياني انت كالوري توبراه إيماني وحن أبو باقا يورين كوحنا كسارو wax ay hayaan markuu kan wax ay hayaan ma jirto marka hadda waxa ugu dambeeyayeen Marusi Bojotino ayaa United Bartolomeu ah oo ay doonayaan tababar ka dhigtaan kaas waxa warku ugu dambeey hadda ay soo wareeneysaa telegraph ay leedahay Manchester tartan bay gali doonta sababtoo ku aadan kooxaha kala Europe ayaa ninkan u doonaya Marusio oo isoo waxa taa goor raba ka socda kooxda Faransiiska wax badamaan uu joogay sanadkii 2000 Real ku lumiyay hatta Champions League uu ku guldareystay inuu gaari waayo finalka marka kaas waa socdaayo marka Man United tababar xigeen loo qiyaasayo waa Marusi Bojotino ayaa loo qiyaasayo marka wuxuu leeyahay Roy Keane maasha ciyaartay ma joogaane saddexdaas nin booyaane inta kala duurka ha galaan uu hal la raacdeeyo hadda xali Cristiano Ronaldo uu maqnaa ma problemka Ronaldo uu abaal leeyahay runtii Man United laba way gashay laakiin si fiican bay u ciyaartay Ronaldo marka Man United waxay ugu baahan tahay ya Ronaldo Man United waxay ku heshiin kara horta Ronaldo Man United maxay isku haystaan asagu waxa leeyahay dhibaatada asaga weeyaan kanbalo weeyaan kanoo weeyaan lagu haya isagu baana gool ka dhaliya waa sax markuu Bruno Ronaldo markuu maqan yahay Ronaldo markuu maqan yahay Bruno wuu fiican yahay waa taal wax xaqiiq waa loogaaday Bruno xal shaqulaynay waa tuuray Bruniga waa dhalinay xamaasad buu ku ciyaaray meeshaa ka Ronaldeynay kaas markuu yimaado ugu dhibaatooda Ronaldo markuu waxa weeyaan Man United Ronaldo asaga xataa iska jira ninkaas Jamal waxa weeyaan Man United xil ciyaareed ka hadii waa loo cimmadi kara wali ila hadda Ronaldo xataa kama waa arisay yahay laakiin xaaladu waxay ka dhiri doontaa marka Jamal ka soo haraan lacal haday Jamal ka soo haraan horyaalkan ay 4 sare waayaan maxaa dhacaya waa Euro League baa la aadaya xaaladu markaas Ronaldo iyo Man United waxa weeyaan mis qaadan karaan ma heshiin doonaan wuu ka tagayaa laakiin ilaa hadda Ronaldo wuxuu ku sabrayaa Champions League baad wili ku jirtaan ninkaasna waa master goal weeyaan ninkaas khatar waa Champions League marka la joogo hal xabo wash siinayay hal xabo wash siinayay hal xabo wash siinayay waxa laga yaabaa dadka reer inay ku jirta ah Manchester in Ronaldo isato waana master Champions League ninka ka inka sanadii la soo dhaafay master Champions League meel xumarada ugu dhaxeysay ilma yar yar boorto ay marada ka rideeyay in kuwa lamida laakiin ninkaas qadta wali hadda kooxda ay la ciyaarayaan Champions League Atletico Madrid waligeed Atletico Madrid maanu reebin koox Ronaldo u ciyaarayo koox Ronaldo ka tirsan Atletico waligeed maanu reebin marka Simeone ninka dhibay Ronaldo weeyaanu mar walba Simeone Ronaldo isku rimaadaan iyo Atletico Madrid isku rimaadaan Ronaldo isku Atletico rimaadaan Atletico baa la reebaa waana mid kamid ah kooxaha ugu jecel yahay ee uu goolasho ugu badan ka dhaliyay marka ilaa hadda Ronaldo wax weeyaan wuu yara qanciya wuxuu isleeyahay Jamal baad joogtaan oo wali Manchester baatiin wax aad ka keenin kartaan waliba Jamal sanadkan waxa waa meeqa gool dhalisay adana meeqa gool dhalisay gool away ma lagu wareerinayo haddii shadi shan laga soo dhaliyay waana lix dhalisay si aad u soo baxdo warku waa cadiyay macnaa Fardis ayaa iskaraa Fardis idan hata mesh dibaad ku jirtiin halka gool Ronaldo lama gaadi kartin Jamal xaaladdu saas bay noqotay marka reer Manchester
waxay ka rabaan Ronaldo lama diidin inuu odo yahay weyn way rabaan laakiin waa Ronaldo u dhaqma sida normal normal qof inuu dhaqmaal rabo qof iska caadi inuu dhaqmo Ronaldo markuu xalay kirlaayay walaal wada qof caadi noqo marna aan bedeli karno marna aan keydku u tagi karno maalin aan ciyaar si karno noqo Ronaldo wada diidan yahay Ronaldo wuxuu rabaa hadduu caafimaad qabo halkaas uu joogo hadduu halkaas joogo waxay taas keenaysaa ilmaha yar ma ciyaarayaan Bruni keydku isaga jiraan Sanchez Sanjanio kaamiradan ku lagu qabtay waa yaa cunugina waa fiigay adiga tan u dulqaada ka dhacday meesha Mayuneti iyo Ronaldo marka wax halka kaliya kooda jooga rabada qaraa way Ronaldo uu normal qof noqdo normal man way uu noqdaa qof iska caadi ah Ronaldo Messi walaashi waxa la wariyay dadkii hormatiin Ronaldo Messi waa weynkii hormatiin baa liri dad normal iska dhigaa lirimcina hadda kadib micna in leedin badali caadi hadin noqoto in rigoorada leed ka qaata caadi ha noqoto wax kasta caadi hadin noqdaan baa liri waqtigiina waa soo cuntaan baa liri marka Ronaldo haduu qof caadi noqonaayo Mayuneti wada joogi karaan laakiin hadduu Ronaldo qof caadi ma noqonayo yiraahdo aniga wiilishii Ronaldo baan ahay waa in Bruno aniga lay baasa waa aniga ma taqaan ciyaarta markastaan ciyaara halku maynad hal ugu jirto marka maynad hal ugu jira waa Ronaldo qof caadi noqdaa kulamada qaar waxa la rabaa in Greenwood iyo Rashford la soo safi karaan isla jaal rabaa Ronaldo uu kaadka aqbalo miyeela adiga miyeelaayo asagu normal uma dhaqmayo marka hadii Ronaldo taas laga heli lahaa halka okay xaaladu ahaan lahayd yaa marka ninkaas waraabuu qabaayay inuu markasta isagu ciyaaro dad isagu ciyaaray maalin kastana ee ilmaasna meesha ku dhibaatoonayaan xal laba imaanayo marka haddii aad rabtaa inuu odo normal noqdo idinka la macna jabniga ka soo hara jabniga booskii sarana waaya marka aad u shaqtaa yurbiga u socona marka aad dhahdaan yaa asaba idinka socdo ma taqaan idin deynayo gabi ahaantii idinka tagaya midda kale ugu miisan ciyaaraha waxa kamid ku asman jinoojido baa ilaaday ciidaha balaayadu iska badan ku yara gaabsanayay Arsenal iminku waxay war ku sheegay yuri tilmaanis in fursad fiican ay ku haysto maxay yelay tababaraha Leicester City markal ayuu todobaadkan isdiibay waxaanu sheegay hadii uu baxayo tilmaanis bedelkiisa ay raadsanayaan waxa meesha ma yaalaan macna wax laga walwalo meesha ma yaalaanba hadduu ciyaariyankana rabin inuu naga tago yaxna hadduu ciyaariyankana rabin inuu nala joogo oo rabo inuu kooxda ka baxo dhib ma laha bedelkiis mid kale u geysanayna wuri macna yuri isaguna ka tagay rabin kooxda kana runtii uu koox kale raadsan uu doonaya inuu kooxaha weyn shaqada u ciyaaro uu doonayaayo marka Arsenal baan ninkaas la xiriirinay mid kale warkii ugu dambeeyay xaaladda ciyaartoyga Arthur Melo ya Brazilianku waxa warkii ugu dambeeyay sheegayaan Arsenal iyo way sahayaan wali kooxda Juventus laakiin Juventus warkii markaa hadda kasoo baxay ayaa aragliyay Arsenal Juventus ayaa ka codsatay Arsenal Thomas Partey injiska qayb ka laga dhigo hadii Arthur ay doonayaan Arsenal marna ma dooniso in heshiiska laga dhigo Thomas Partey marka Sky Sports tar wixii soo wariyaysa in labada kooxood wali wada xajoodka uu socdo ku aadan arinka Arthur Gunners waxay doonaysaa ciyaartoy qadaxa ninkaas Arteta ba taageer u ah ee Brazilian Iniesta loo yaqaan yaa marka Juventus waxay ina doonaysaa ciyaariyahan bedel ah xataa Ramsey ba kooxda ka baxaya marka waxay Partey bay soo marayeen laakiin Arsenal way diideen ba leeyay in ninka ka gorgortamaan nimankii Real Madrid ahaa waxa la leeyahay oo la saadalnay inay ka qadul qaadi karaan kooxaha kale Europe ciyaartoyga lagu magacaabo Haaland Stephen Mignano Madrid u soo ciyaari jiray ayaa aaminsan in mataqaana Real Madrid ay awoodi karto in Haaland ay ka dul qaadi karto kooxaha hantiilayaasha ah oo ay ka mid tahay Man City sida midna ninka kar waxa doonaya kooxda Bayern Munich Man United baa doonaysa qudheeda marka kooxaha badan Europe isku hayo marka uu aaminsan yahay Man Iman in ninkan uu qaato wali saacadii uu la soo raafay waxa la sheegay Paris inuu doonayo wax walba oo ay noqoto in Haaland iyo Mbappe isku keeno kooxda Madrid si 10 sano soo aadan Barcelona labadooda ay u maamulaan Real Madrid adduunkan u qabsadaan marka waxay la sa Madrid waxa leeyahay mar walba waa Madrid ha laga cabsadaan leeyahay runtii waana kooxda Clatico iska arursan rag ugu fiican halka isugu geysa mid kale Benitezna waa la casriyay balay maalma soo socdo kadib markii xal isku day taageero garoonka ugu dhexgalo ku dhex feero yaa ninkan waa Song Alexander Song weeyaan wallaahi kiro kooxda Arsenal ninka kan khad dhexo balaayo buu ahaan jiray birwa Arsenal u joogi jiray yaa waana ninka Arsenal loogu taagi lahaa taalo nin legend oo kale loo taago ayaa loogu taagi lahaa Janiskas baa soo maray laakiin wuxuu ka doortay inuu ku biiro kooxda Barcelona oo uu noqdo millionaire ninka kan ayaa 2006 Janis ku soo biiray kadibna Arsenal waqti buu la ciyaaray balse uu ku guuldareystay ninkan kamaruyanka Arsenal in wax koob ku qaado ninkan marka Arsenal aad bay dadka u jeclaayeen Alexander Zong bay dhigi jireen Zong bay dhigi jireen laakiin ninka kan ayaa ku dhawaa waqtigiisa aan koob ka qaadin Arsenal aad baa looga jeclaayo xataa mar wuxuu laga yaabay inuu ka noqon lahaa nin taalo looga dhisa meesha laakiin wuxuu doortay Miller inuu noqdo Barca xaggeeda qabto wali ninka kan ayaa 34 ciyaar Premier League u ciyaaray kooxda kubada cagta Emirates ka dhisan Arsenal 11 jeer buuna goolka u caawiyay Zong ayaa toobadkan markii warbaahinta ka soo muuqday isagoo ka shanqariyay waxyaabihii kalifay uu Arsenal saga baxo uu ka qoslisiinaya ninkan arniga muxuu lacag jecel yahay wuxuu leeyahay markii aniga Barca ii soo bartay shis buu leeyahay yaa waan fikiray waxaan ka fikiray imisay ku siinayaan markay lacagtay ii sheegeen aan qaadanayo laba jir xataa ma ka fikiray walaalkay waa soo baxay bursada soo xirnaan uu ku lahaa yaani markay ii sheegeen lacagtan qaadanayo laba jir xataa in Arsenal ka tagay xataa kuma fikirin buu leeyahay yaani maba fikirays kuma daalin buu leeyahay yaani isbay noqdin Arsenal ka baxo waxaan dareemay in xaaskayga iyo caruurteyda ay ku raaxaysan karaan lacag
xataa hadii way ciyaaruhu dhamaado afriqa waxay ka hadlaamowtahay markuu baruurigan dhameyno ay ilmaha goosaartoodii wuxuuda meel masaaray yihiin ayay ka hadlaamowtahay yaa cajabta haddaan u cajabnahay marka waxaan idhi wala marka lacagtaas barash ay soo bandhigtay ruti waxa weeyaan durba caruurteyda iyo xaaskii waxaan isiri waa lacag ay ku noolaan karaan xataa ciyaaruhu ka fariisato waxaan la kulmay madaxweynaha Barcelona daaritarka Barcelona la kulmay uu leeyahay markaan la kulmina wuxuu igu yiri zonka u dhageyso anaga meeshaas balaaya buuxda lacayn badan baa buuxa fursad badan inaad heli doonto ma loo malaynayo ma ku qanacsan tahay wuxuu yiri waxaas caadi weeyaan warinay meeshii gaawir micnaha asagu wuxuu leeyahay waan ogaa uu leeyahay inaan ugu milineer noqonayo asagu milineerow la arkay xataa ma isdhahirin warkeed maad galayo wuxuu yiri ha diyaar igay Barca milineer diga dhiga sidii baan ninkii meeshii ku tagay mid kale waxaan rabay rag waaweyn ee garbiga ka ciyaaraan sida Thierry Henry oo kale markaan hadda tababarka aadayo waxaan arkay Henry isla socono oo ruti gaarigiisa khatarta badan wata markaan Henry gaari ku arkay waxaan isdhahay naftayda weydiinayay waaw kaarka gaarigaana kala u baahan tahay Henry wuu raaca oo gaarigii Henry markuu arkay wuxuu arkay zonka baashaal jeclaaba yaa markuu Henry gaarigiisa arkay kano kale ugu macbuuray horey buuna ka doonanayo nin wuxuu haysta lacag haystay buu ahaa marka ninkaas wuxuu mar kale ka sheekeeyay in Barca uu milineerkanimo ku doortay Barcelona iskana dayacay fursada in Arsenal taalo looga dhiso laba kutub shati markuu soo laabtay Premier League West Ham buu ciyaaray hadda ninkan Hurushi buu aaday oo kooxda Robin Kaysani meelaha buu joogay ogowna November 2020 zone wuxuu ku biiray kooxda Djibouti ee Arta Zoller hadda maskaxdiisu wuu isbedelay ninka wuu bedelay oo wuxuu rabaa in waddankiisa ku laabto Cameroon mustaqbalka dhow isagoo hadda halkaas ka bilaabay mashaariic dib u dhis ah guryo uu ka dhisanayo iyo meelo badan oo ganacsi ka dhisanayo oo adigu maanta qaran uu bedelay dabeecadiisi hore baawur gado kan yeel baashaal ciyaar ciyaar kalaabka aad hadda waxa weeyaan ninku waxa leeyahay waa nin mustaqbalka abuuranaya waddankiisa oo maalo dhismooyinka ugu socda Cameroon buu soo bandhigayo malaha Arta Zoller wuxuu ku tiri kooxda reer Djibouti wuxuu ku tiri wariyaha soo go yaa waxa daldish anaga ma hayno kowdhe blockade aad soo noqotay ninkii hore la yaqaanimatid kowdhe yaa kaalay dadka caadi normal caadi iska dhigay meesha ka ciyaar baa liri marka ninka kanu zong buu ahaayo arrinkan milineernima jeclaayo reer Arsenal waa kaayo midda kale maxamed saalax waa kaayo durba loo doortay ciyaarta isugu horeeyay xal uu yacni waad kicisatay waxaad tiraahdeen maxamed saalax maxamed tala iyo bareeshirkii meesiyo kale baa ninkan u saaran meesi waxa lagu eedeyn jiray waddankiisa xuma qabto liverpool buu ku fiican yacni barca buu ku fiican yahay karo liverpool buu ku fiican leeyahay xulka wax master madax xuma qabanayo xal gool volley buu dhaliyay durbana ciyaartiisii loo dambe waxaa la siixiday ugu fiican ciyaarto yaa amadiisa waa la haysan karo idinka kacsatay maxamed u dulqaata xarajada xulkiisana waa nooleeyo haddana anagu cajabnahay ciyaaru waan qurxinaayo saas baan madax musu xirnaa yurub tahay banooniga naga barta iyo xamaasada taageeranimo kalana waxa loo hambalyeynayaa caawa ninkii partner ahaayo Nicolas Pepna arsan u ciyaari jiray dheerowgii 4 sano jir buu noqday habeenku ma ogtahay ninka waa ninka haysta rekordka ciyaariyahanka dhaqsida ugu badan intuu beddel ku soo galay gool kaga dhaliyay Premier League historyga lix il Brasil gool kaga dhaliyay Tottenham marka Badner dibloob buu iska hayaa Arsene Wenger baa ninka nabaray mid kale in ciyaartay meel ka soo baxay meel kale u tago nasiib bay u noqotaayo Valverde Fabregas markuu ka soo baxay kooxda Barcelona 108 ciyaar buu jirsi u ciyaaray 3 gool buu caawiyay 22 gool buu dhaliyay 2 Premier League buu la qaaday FA Cup League Cup wanaagii ninku faraska meelaha ku dambeeyay yaa ugu dambeeyteena ninkii Messi baa habeenka ugu beegan tahay 2012 markii uu noqday taariikhda ninka 600 oo gool Barca gaaray kiisii kood wuxuu ka dhaliyay kooxda Albacete 400 wuxuu ka dhaliyay Sevilla 200 wuxuu ka dhaliyay kooxda Victoria Plzen 300 kooxda Granada 400 Valencia 500 Real Madrid 600na Liverpool labada dambe la waayay buu ku shubayo Leo Menis goal nabadgelyo